mandaqada aynu ku noolahay shirkadda ugu mugweyne magaceedu ku baahay dadkuna ay mahadsheen macmiil waa telesom. Telesom ayaa kuu samaysay qiimo dhimis aad u weyn oo xagga internetka ah. Qiimo dhimista internetka haddii aad bixin jirtay xawaaraha 46 KB $40 iyo 128 KB oo aad bixin jirtay $80 islamarkaana 256 KB uu ahaa $200 iminka waxaa laga dhigay $256 KB $20 oo keliya. Haddii aad ku heli jirtay $512 KB $400 iminka waxaa laga dhigay $30 oo keliya. Halka MB haddii aad ku heli jirtay $800 iminka waxaa laga dhigay $100 oo keliya. Labada MB ee 1600 ahaa waxaa laga dhigay $200. Qiimaha dedicated-ka waxaa laga dhigay halka MB oo ahaa $1600 waxaa laga dhigay $750 oo keliya. Labada MB oo ahaa $3200 waxaa laga dhigay $1350 oo keliya. Haba ogaanay qiimo dhimistii ugu weyneyd ee internetka iyo shirkadda Telesom.